سائلك شناد wuxuu leeyahay meel baan cilmu nafsiga ka bartaa waxyaabaha inoo dhigaan waxaa kamid ah in qofku isagoo geeriyooday laga yaabo in xubintiisii taranka shaqaysa ragga ah markuu geeriyoodo haddii markaa xiriir lala sameeyo qof kale la sameeyana in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto arrintaa fiqigeenna iyo culimmadeennu maxay ka yidhaahdeen intani masaladani waxyaaba badan baa la xiriira munaasabaad kala duwanna fuqahadeennu ay kaga hadleen mar walbana waxay ka hadlaan qaybta munaasabadda ay joogaan khusaysa mar waxay ka hadlaan axkaamta tahaarada wixii ka khuseeya qof meyda haddii qof kale galma dhex marto qofka meydka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo kii noolaa qabays ma ku waajibayaa kii meydka ahaana haddii ay waxaasi dhacaan markii la dhaqay kadib isagana mar labaad in la dhaqa waajib miya mar masaladaasay fuqahadeennu ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan qofka nool isagoo mar walba qabays baa ku waajibaya qofka meydka haddii horey loo dhaqay markaa ka hor mar labaad in la dhaqa ma waajibbaa asaxiixu cinda fuqahaa'ina shaaficiyati maya laakiin way fiican tahay si meydka iyo xurmadiisa loo nadiifiyo mar dhinaca baabu tahaara keliyay ka hadlayaan mar waxay ka hadlayaan masaa'ilu ataxriimi waalxuduud xad ma ka dhalanaysaa axkaamu zinaa ma noqonaysaa mise noqon mayso masalada markii la soo gaaro waxay kala qaadayaan labadan qof ee sidaa dhex martay ma laba markii hore isqabaybaa mise ismaanay qabin haddaanay isqabinna xukun hadday isqabaanna xukun kale ay siinayaan markay taxriimka inay xaraam tahay sheegaan xuduudda waxay ka hadlayaan laba arrimoodba hadday isqabeen axkaamtii labada isqabta weli qayb baa baaqi ah dhimashada kadib saas darteed bay haweentuna ninkeeda dhaqaysaa ninkuna xaaskiisa dhaqayaa oo loo ogol yahay inuu cawraadkiisa arko waxay yidhahdaan waa baqaayaad xiriirkii raadka hadhay wey axkaamtii iyo xuduuddana udra alxuduuda bishubahaati wey halkaasay marayaan laakiin waa tacsiir iyo edbin buu leeh mar waxay ka hadlayaan zinadu markii ay saas oo kale xiriir gogoleedoo dhaca tahay shahwatu nafsi baa asaas u ah meyd wax laga dayaayey naftu ma ka didaa bise shahway keentaa kadib bay fuqahadu isku qabanayaan mar waxay ka hadlayaan fuqahadu ilmaha ka dhasha ilmaha sidaas ku dhashay marka hadlaan waxayna kaga hadlaan markii laga hadlayo ilmahan la beerayo yaa waxay dhahaan waa in horta qofku markay geeri timaado xiriirkii caqdiga ee sharcigaha waa buray walidaalika laxdada uu geeriyooday bay ciddada haweentu u bilaaban inta dhaqistiihi waa axkaam dhowrahoo qofka meydkaa intii muddo ah raad ka hadho xoolihii laga dhexlayay magtiisii haddii la dilo isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo ilan qofku wuxuu milkiyen baa laga dhexlaya isagu inuu milkiyey laga soo qaadayo tan dhaqitaanka oo kaleetii axkaam yar yar oo lamida wixii deymo lagu lahaa oo laga soo qaadayo xoolihiisan weli inuu isagu leeyahay qaybta deynta ah ku saabsan axkaam baqaayad yar yara maahane caqdigii nikaaxu bilmowti buu ku go-ayaa saa darteed xiriir kasta waa xaaraam xad ma ka dhalanaysaa mise shubha reebaysa waa masalo kale ilmo inuu dhasho waxaa laga hadlaa marka laga hadlayo haddii biyihii inta la kaydiyo dhimashada kadib lagu shubo xataa biyaha haddii la reebo intay isqabeen isnoolaa laxdada uu geeriyooday kadib biyaha la isticmaalay ilmaha ku dhashaay waladu zina waay marna ansaabtay ka hadlayaan hal meel kuma ururin axkaamta intaan garanayo laakiin fuqahadeenna inahaasoo dhan bay uga hadleen wabillahi towfiiq